هيدا هرمود فونديشن أي مانتا ديق نوعية كلا دوان أغارسيسي محابيستا كوتيرا حبسيقا نحي مغالادا مقدشو ينافض عسبتال كا مرتيني هاجر عبد القادر نور أي مركله مقدشو كاسو ورمي ديق دانو سوجر تراشين لار نوعكا كوابان شان نفو جيلا يدار لاو طلقالا إينا يكو عيدان محابيستا كوحران حبسيقا نحي أي مانتا هيد هرمود وحي غارسيسي حبسيقا نحي حمر وو أي كوحرين داد سياوكا لدوانو حكومان هيدو waxa ay deeqdaasi ku wareejisay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed saraay guud bashiir maxamed jaamac bashiir goobe madaxa hay'adda hormud foundation abdullahi nur usmaan ayaa sheegay in fadliga bisha ramadaan awd ay hay'addu qorsheysay in ay taakuleeso dadka danta yar ee masaakiinta oo aanan awoodin helida waxay ku afuraan maanta waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho anaga oo ah aniga oo ah madaxa hormud foundation oo ka socda shirkadda isgaarsiinta hormud telecom waxaan halkan soo gaarsiinay deeq aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay ku afuraan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho taasoo ah macnaha barnaamij ama deeq aan soo gaarsiin jirnay bil kasta oo Ramadaan sanad kasta iyadoo kaalmada ay taageertanka aan taageerno xabsiga dhexe aanay ahayn mid ku xiran markasta marxalad ama bil ama xilli gooni ah hase ahaatee ay ahayd arrin taagan mataqaana bil kasta oo Ramadaan markii la gaaro inaan soo gaarsiino daaq isugu jirta raashin ka noocyadiisa kala duwan si ay u kaalmeystaan bisha barakeysan ee Ramadaan insha allahu tacaala maanta daaqdan aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe ee ka timid shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom waxa ay ka kooban tahay bariis waa 100 lor sokor 100 lor bur 100 lor saliid saliid wax lagu kariyo waa 1000 liter caleenta shaaha waa 5 jawaan ama 5 juuri cabitaanka foosterka la yiraahdo waa 10 kartoon timirta waa 4000 oo kilo sidoo kale waxaan aan ku wareejinaynaa geel 5 neef oo geel ah oo ah nooc loo yaqaano birimada ama ka ugu sarreeya sidoo kale maxaabiista hadda xabsiga ku jirta oo tiradoodu ay haatan ku jirto ayadana dhammaan waxaan u keenay dharkii ay ku ciidi lahaayeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed saraay guud bashiir maxamed jaamac ayaa hay'adda ugu mahadceliyay gurmadka deeq oo ay soo gaarsiiyeen sharaf bay noo tahay maanta inaanu idinka gudoono deeqdan mudane cabdullaahi waxaan u sheegayaa saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedba shirkad hay'adda khayriyadda ee muxuu ahaa hormuud ama hormuud foundation inaysan ahayn markii ugu horreysay oo dadka masaakiinta ah ee xabsida ku jira ay yacni musaacido noocaan oo kale u fidiso runtiina wax ku xiran ma aha ramadaan keliya iyadoon ramadaan ah iyo iyadoon ramadaan ahaynba markasta su-aashii ama codsigii aan u gudbinno way ka soo jawaabaan waxayna ka geystaan wax alaali wixii markaas ay ka samayn karaan waxaan leenahay ilaahay meeshii ka soo saareen muxuu ahaa wax ka badan oo ka khayr badan ilaahay ugu bedelo sidoo kale hay'adda ayaa 400 oo kiilo oo timira iyo $5,000 waxay gaarsiiyeen isbitaalka Martini oo ay ku nool yihiin qoysaska ciidankii u naafowey difaaca qaranka ee SF7 cabdullaahi nuur shuuriye gudoomiyaha ciidanka naafada oo deeqdaasi ka gudoomiyey hay'adda hormud foundation ayaa ka mahadceliyay waxana uu sheegay in ay ku su'aad xilli ay baahi weyn u qabeen waxaan loo keenay hormud sanadkiiba weyn loo keentay rabdaan kasta waxa aan rajaynay ka mid yihiin ilaahay baa iskale sharafkaas iyo muhaddas annagu naafadii 77 qayb yaroo ka hartaanahay meeshaanan degannahay baahidu waa iska jirtaa laakiin hormud waa niman aan ku tashanno una ducayno oo aan dalka ku leenahay waxaan idin rajaynaynaa ilaahay sanadka sanadkiisa inuu caafimaad iyo nabadgelyo nagu gaarsiiyo annaguna wixii aad i dhibteen anigana waa idinka gudoon waxaad i dhibteen waana gaarsiin doonaa cidda igu dhibtay haddii alla idin waxa waa $5,000 oo kaash ah iyo timir 400 oo kiilo ah hajrad u qaadir telefishinka RTN muqdisho